bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore cabdilxaafid, adiga iyo bahda b b c-da, khaasatan b b c soomaali sectionka, aada baan kuu salaamayaa inay igu soo dhaweyseen xaruntiinii stuudiyaha oon idinku soo booqday. Intaa kadib waxaan joogay imika muddo waan joogay UK, waxaanan u yimi martiqaad aan ka helay hay-ado halkan ka tirsan waddanka UK oo aan waxaan wadnay olole duwa habeyntii garsoorka in taageero loogu raadiyo. Guddoomiye, waxaa lagu doortay bishii May ee sanadkii 2015. Cabasho badan ayaa ka jirtay cadaaladda, wax isbedela oo la taaban karo oo aad samaysay ee ma jiraan ilaa iminka intii lagu doortay? Shantii sano u dambeeyey waxaa jira qorshe la yidhaaha qorshaha duwa habeynta cadaaladda. Labadii sano u dambeeyey baan dardar xooga gelinay, isbedel xooga baanu samaynay. Marka isbedelka saddex dhinac baa ugu weynaa: in adeega bulshada la siinayo la wanaajiyo oo dacwaduhu ay horu degdegaan, waxaa kaloonu xoogga saarnay dad ka shaqeeya nooc walba leh iyagana in la dhiso. Marka taana waan ku samaynay. Tasdhexaad ee kalena waxa weeyaan in cabashadii bulshada, haddii ay bulshadu cabanayaan, inay cabashadii si fudud noo soo gaarsiin karaan. Iminka tusaale ahaan, cabashada ugu weyne ee waddanka ka jirtay dhinaca cadaaladdu waxay ahayd arrimaha dacwadaha dhulka, waana arrimaha dacwadaha dhulka oo kale waxay ahayd caqabad weyn, waayo dhulku dee gacmihii dowladdana uu ka baxay, dhaqaalena uu noqdo hantidii baa la geliyey. Dabadeedna marka malaayiin maadaama la siisanay cabasha ka taagnayd, waxaanu samaynay kaysas dacwadihii cusbaa ee imanayeyna in la dedejiyoona raagin iyo in laga cadaalad sameeyo oo ay muuqato wixii hore ee complicateka ahaa ee muddada dheer jiray adkaana inaanu ku dhamayno waxa loo yaqaano ADR-ka ama dhexdhexaadintii sulaxa si aanay dadku isugu laynin. Guddoomiye aadan, inta badan wadamada Afrika waxyaabaha cadaaladeeda lagu xanto waxaa ka mid a oo in aanay maxkamaddu sare aanay ka madax banaanayn dowladda. Ha, way ka madax banaantay. Marka hore, sida Somaliland structure-kiisa ama dastuurka la ku qoran aanu anaguna baragsana waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale madaxweynuhu uu soo jeediyaa, labada aqal ee baarlamaanka ayaa ansixiya. Marka dambe xilka qaadistana waa sida. Xagga shaqadana waxaa jira guddi la yidhaha guddiga cadaaladda oo ay hay-ado badan oo ku jiraan. Marka guddigaasa ayaa ku shaqa leh garsoorayaasha iyo xeeraaliyaasha magacaabidooda la xisaabtankooda, waana bodi madax banaano oo guddoomiye u yahay guddoomiye maxkamadda sare. Kiisas dhacay oo farta lagu goday inaydan dowladda madax bannaani buuxda ka helin. Tusaale ahaan waxaanu soo qaadan karaa oo kale xisbiga UCID oo kale laba garbay u kala jabeen, way isqabteen. Adigoo ah guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa aad amar ku soo bixisay in xisbigu uu guddi iska soo saaro, kadibna ay guddidu shir wada qabsato, ay u dhan yihiin ma ay dhicin oo garab unbaa qabsaday shirkiisayna ka warhayno. Maxkamadda waxaa la gudboonaa, waxaanu ku yimi maxkamadda, wuxuu ugu yimi hab rafcaana. Waxaa ka soo garnaqday guddiga la yidhaa guddigan raag ee ururada iyo diiwaangelisa. Guddigaasaa ka soo garnaqday dacwad rafcaan ku timi bay. Anaguna markaanu eegnay heshiisyadoodii hore iyo wixii u yaalay iyo xeerarkii iyo ambiilkii ay ka soo qaateen guddiga, rafcaankii qaateen ay ku qanci waayeen, maxkamaddu go-aan bay ka gaadhay iyadoo oon sharciga eegaysa iyo qoraaladii oon cidna eegin dhinacna eegaynin. Marka ay maxkamaddu soo saarto, halkaasaa ugu dambeysa, waayo maxkamaddu qaraarada ma fuliso, waxay ku celisaa hay-adihii soo bilaabay. Oo iminka tusaale ahaan oo kale, markay maxkamaddu dacwada caadigaa dhammeeyaan, booliiska fuliya. Waa hagaag. Waxaa dhacda oo inta badan Afrika ka dhacda, kolleyna aanay soomaaliduna aanay ka maqnayn, in wasiirada oo kale waxaa la sheegaa in uu nin wasiiri qof wariye ah ama qof kale uu dalbado in la xidho. Miyaanay sharci darro weyn ahayn in uu wasiir ummadda wahaya mas-uuliyad inuu qof yidhaahdaa la xidho loo xidho? Uma dhacdo. Horta qof amro oo wasiir amro inuu loo xidho ma dhacdo. Saxaafadan maalin walba annaga difaacna, iyagoo leh garsoorkii baanu cadaalad ka samaynaa ka helaanu aragtay, iyo iyagoo cabanaya ma waa la aragtay, inta wada aragtay. Laakiin mararka qaarkood waa la qabtaa, waana taan doonaya inaan sharaxo ama saxaafi ahaata ama waadin ma jirta, procedure baa la maraa. Procedurekaasaa la raaca. Marka dabana fodheyra waris qof kastoo la xidho 8-40 saacadood waa in maxkamad lagu keeno. Maxkamaduna waa inay weydiiso maxaa lagu hayaa qofkan. Dabadeedna haddii sababi jirto uu isdifaacayo, garnaq cadaaladeed buu maraa isagoo xidhan. Marka laakiin ta saxaafada haddaanu soo noqdo, wadamada ugu fiican baynu ku jirnaa. Marka runta laga hadlayo wadamada jaarkeena horn of Africa markaad eegto, east Africa markaad eegto, qaar baanay saxaafad ka jirin. Waa hagaag. Taa saxaafadda haddii aan su-aal ugu dambaysa kaa weydiiyo, imika tusaale ahaan wargeyska Hatuf 3 sanadood ayuu xidhnaa, maxkamadda ma la keenay? Waxay ku khaldameen ma loo sheegay? Ma la xukumay intay xidhnaanayaan? Mise saasun buu ku xidhnaanayaa? Dacwadahaasi waa dacwada annaga naga horreeyey. Xukun maxkamadeed baana ku dhacay, procedure bay mareen, way isdifaaceen. Imikana waxaa socda dacwado kaley keeneen maxkamadda, way ka socotaa, waynu eegi doonaa halkay ku dambeeyaan. Laakiin waa dacwadii naga horreeyey. Marka waa kiis socda, waa kiis horena qaybtiisa hore dhammaato. 3-4 sano ka hor buu haytaanan anugu imanin. Imikana wejiyo kaluu leeyay.